عروراها مقدشة لوايو حبنه هذا لقى جن عصبة بالقولي هاي يعني تولدها حتى الله قالين إنها يقلان حتى وسير كمتقنا وماليد الصومالي بعد كور لودي إنه قالوا ما قرد إيه وامل أجنبية أو بلايا كوشا قيسنا سو مركا أدني واد دولد شرطة يعني يسردون كاد مقدشة كتيران ما سردون كي شان سنة كور أو كلا يوحي كور يعني توان كي أو كلا سردون في عنوية هذي نيكا وحبك هو أيان ayaga banaanka soo deeniya oo soo deyn doona laakiin hadii kiis ku hayaan qof ciyaar ciyaar uguma dhigayaan dad badan oo wax bartay ayaa jooga ardhinayra jamacada ka soo baxday ba sirdoonka u shaqeeyaan marka AJ maamada inay sa awal weesha maaha walwal badan yaani maadaama saliid ku xiranayaan wax weyn ma jiraan laakiin aniga raayiga hadaa arkay oo kale oo fakaray yaani ninka waxa laga yaabaa deesan iyo 20,000 oo doolar ee qof Soomaali ku shaqeynayo inuu suuqa madaw ka shaqeynayo in aad qaniis oo goobta Soomaalida qofkii ayagoo hubin oo waxba cadeyn ku haarin bay waxay dhaayaan qaniis weeye kan weeye ee waxyaalaha uu sanahay bay ka sheegayaan ma garad okay abuu isku dhigal ana waxa ku sheegaya okay abuu hal mar ma hadal karaa abaa hadal wiilkan wuxuu dhahay hooyada inay saas u walwasho ma ahan hooyada wiilkeeda dhana ka maqan hooyana waa wiilkeeda markuu ka maqan yahay murug iyo hurdo la'aan u joogto adiga ma dareemi kartid hooyanimada markad inta saan leeyahay okay abaay runta waaye in erigaas walaalkay markuu saasiirado waa aanan la hadlo rabi laakiin waxa gaabsa erigaas aniga asay wax noqonaysaan asla murno laakiin waxa rabinaa ku sheego waxa tahay aniga wiilkan muuxu markaa wiilkan hadda hadalku ii sheegay ma wuxuu leeyahay wiilkaas $25,000 uu sheegtay baa loo xirtay $25,000 loo xirtay oo wadanka corruption ka jira mu leeyahay lacag laga rabaa waa fahminahay aniga wax wada leeyahay ninkan ayuuto boss muhaalada ninki waxa loo xirtay $25,000 uu sheegtay inuu bisha sameeyo lacag waa iska xirtay ma lacag laga rabaa wadanka wax kasta ka jira neew dadaa qabuurihi laga saaraya oo qabrigooda dhamaan laga qodaa meel kale si dhulka ay ku aasan yihiin loo iibsado ama lacag looga sameeyo marka maxaa diiday qof dhaashan iyo $25,000 bisha ku shaqeeya xogaa waa lagu jijiidayaa hadii ninka lacag badan haysto runtii tahay laakiin waa laga yaabaa yacni laakiin in uu yacni you never know inuu kiis ku jirana waa laga yaabaa AJ oo wax cad lagu hayo fahamsa oo yacni kiis oo arintan aan ahayn laakiin arin kale lagu haysto yacni ma taqaana xerada xalana moogta shaqooyin badan baa ka jira dad hata wax jir gabdhaha jirkood ka ganacsado xerada xalana geeya kiisas badan ka jira moogta marka waxa laga yaabaa in wax kale inuu galo marka inuu daroogo wadii soo gelay laga yaabo cocaine oo kale in lagu qabtay laga yaabaa wax walba noo wax lagu qabtay ma laha taas inaan gelin maradi ee mutual codsi abuu waxa adaa in meel kale aad soo noqo codsi ugu soo noqonaayo dhalinyarada meesha gabadha waayadan soo dhawo abaa horta aan uma maleynayo ilaahay dowladna masaakiin oo haddii aan soo kaceyso inaan been ka sheego maradi uma maleynayo wiilkan in lacag loo xirtay laakiin wiilkan waxa loo xirayba tiktok laga hadlay social media it's influenced Somali government for somehow mukta aniga kuma tahay dowladdan oo dad culuma ah iyo dad maartay wax gartay ay ku jiraan oo hadda la dhisaay oo la dhisay oo baart faction gareenayso in ay maartay in lacag loo xirin doono corruption loo xiranayo 25,000 leeyahay wax naga siiyo maxaas uma maleynaa aniga taas mana ku dhigi kartaas laakiin waxaan leeyahay wiilkan miskiinka waxa loo xirtay inaan maanta aan meeshan ka hadalno baan rabaa hooyadiisa ooniisa wiilkayga maxuu sameeyey malaha wiilkayga quraanku dhameeyey wiilkayga saanisaan u sameeyey maxaa lagu xirtay wiilkayda lama yaqaan dowlad maxaa meesha constitutionka dastuurkooda maxaa ugu qoran soomaali maanta maxaa ku qoran waxaa ku qoran nin qofka soomaaliga ah ama qofka maaragtay wadanka joogo haddii la xiro within 24 hours hadii wax lagu waayo in lasoo deyn lahaa lasoo daayo maxaa loo soo deyn waa ninkan kuwiina baa soo dhowo Adaabo. Inta joogtaa baa? Siyaaro. Okay, abaa siyaarta la joogtaa ku soco. So, it's kind of how I it's a weird situation because hadda dadka ay wareejinayeen Ashraf Sanway kan waay and then Ayub waa la xiray. It can't be a coincidence at Ilaani. Waa gartay. So, waxa jira maxaa jira asleeda marka way ahaaday either wheel kan wuxuu sheegay a youtube boy is true ama
ama sawu xaseeti ee cadeen ku heenina u xireen wiil kaz nolosheysan social media tala sama okay wiilka asaba wiiliga wax sameeynaa ma aragto qalad ah adeen ku diina may other than you know having fun and taking care of himself wax kala ma arkinani that's all right hadda amerikana ila joogta washington state ila degantahay adiga wiliga allah ma lagu xirtay adiga waxa fan sameeynaa amujiga qurxsan ama lagu ma lagu xiray may then marka ninkaas miskiinka maxaa lagu xiri karaa adiga kartaa marka hadii lagu xirin oo dawladdu waxa lagu leeyahay dawladdu xileedahay waxa uu sameeyay ninka lama yaqaan wiil la baaraya sidee lagu heysan karaa 24 saac lagu heysan karaa dambi lagu waayay ninkan qala duwayn way ay fiirad hadii maanta aniga ayu tabas mud igla boos ay jeemay mid ku sheegay rabay Soomaali ceeb ay ka taa inaanin yaani Soomaalida dhaqankooda madqana inaanin skin care kiisa oo waxaas ka shaqshaqeeyo xogaa Soomaalida automatically wax iska dhaadhicinaya ninkan waa wax kale iska dhaadhicinayaan yaani culture ahaan waxa baa jirta oo mentality ah hadda maqalad waa markoo ay qalad miya marka ninka inuu meel la furan karin oo wajiga lagu sameeyo qalad miya taas fikradaad waa la abaa macaan so marka actually horta and AJ sida caadiga oo de runta dhabta ah waxa weeye horta anagu diin baa leenay mugti first our religion waa gartay diinta waa ka dambeeya religion la baa leenahay muslim baynu nahay sax secondly dhaqan bay leenahay meel kasto adduunka waxa galay investigation marka dadka social media ku sameeyay ama arkay anuu personally un baan u eegay video yashiisii wuxuu soo post karay awl ma u firfirsan jirin marka social media fiiriyay aan waxbu repost gareey okay repost qalad ma mareekana joogta adiga repostiga wiliga allah inta lagu yimaado police ku yimaamo wax xiray repost ma wax xiray okay wadanka deemad america jooga anigu america joogta soma dadkana waa dad gaala dadkana waa dad gaala okay and waxan ku wadiye repostiga wala ku leeyahay horti ikhtiyaar bu leeyahay i respect that fiiri qof istaqsaar bu leeyahay repostiga madambi ba ilaan kugu dhaarshay adan ku wadiinayaa maanta video repost da ku sii diiniyan waa dambi yes muxuu isha diinta idaas repost dambi waa isha repostiga waxa weeye calama khaniisina ama oo bulshada wax khaldan repost gareenaya ama promote gareenaya inaad taageero ama support gareeyo diintiimo wiilkan aniga video repost gareenaya aniga ma arkin meeshaan waxa meeshaan yaala waxay tahay ninkan miskiinka dambiga uu galay u taaganaa meeshaan na karnaa waxa u soo gala waxay tahaybo dambiga uu galo qofkan Somali citizen ka ah oo wadanka lacagta keenayo dibka uu galay wadanka galay dadka ka galay qofka maanta u soo baxay iyo ninkan dambigaas iga galay baaramna anaga qofka ayaa hadlad way weydiisay su'aal waqtay AJ hadda waxa leedahay aniga Mareykan aan joogaa baa leedahay waxa weeye taas waa saxsan tahay eeg aru wada shisheeya joogaa aru wada shisheey jooga ma promote gareenayo mana rabo wax taageeraya ina aqmaro diinteedii mo gala Soomaaliyeena dadiba anagu Islamic state iyo Christian state wax leeyahay jirta moqta anagu Islam state baan anagu administration kun waa Islamic state in this case hadduu wiilkan waa maamadu say sheegaysa haday tahay waa khald in la xiro anagu as dhalinyar ahaan maamadu say sheegaysa sida saxda haday tahay inuu wax report gareey doesn't mean it's fine okay ma garatay laakiin dawladdu waxay ku haysay investigation ka error ay tahay dad arigu wax dhal repost gareeyay already linkigii saan galay waan arkay okay aadi baa u arkay inuu repost gareeyay I don't think diini inay right tahay okay ana su'aal ku wadiinaya TikTok meeqa ku jirtaa ama amal TikTok meeqa ku jirtaa sanad repost erga la yiraahdo TikTok ilaa meeqa briya ku ilaa meeqa taqaan erga repostiga meeqa taqaan hadda waqtiga last waligeey hadda last months ska ayu yimid beelta ha wallahi ilaahay miyey Soomaa intaas oo kun oo qof intaas oo milyan oo qof meegu falo min falo gareysa repost lagu sheegay aniga haddana bartay repost lagu sheegay haddana bartay ma faan qofka ma laga yaabo inuu aqoon baxta xubar aniga video igu jiro fiir haddan aan delete gareeyay waxa igu jiro qof aan support gareenin oo dadka caayo oo waxa arkana repost gareeyay والله كفتني ما والله ما اقوني قفكه سخيه هدان فيريو فيديو ريبوستي ايو قرن waxay igu noqotay inaan google gareeyo aan fiiriyo ho lagu tirtiro ريبوستigaas qofkaas
وحان كبرتي ويل كان وحال لو سو قبصدي ما لا يبا ويل كان مسكين كان مركه با انو اقورين ربستغاس اوكي اوكي تاسنا وا لوجيك سا قناغ وخبرتي اهان هدا او فكرو لوجيك واي غعت وا كغ دحي كرتا يس تاسي مركو يمادو او عديهو او نو سو شيغو سو سوشيال ميديا او سو فريستا هدا كورو حدلي مركو برشده او عديهو بينو راعينا اني شخصيا فيديو كان ان ماسد كان فيري انيغا ماسد قدري asaga anigu u follow gareeyaa wiilkaas soo hadlo marka wiilkaas ka dhaco gacanta eega dhacday isaga feedback isa la raba suu xarabana ku tusay wiilkaas wuxuu yiri aniga wuxuu yiri fiiri wiilkaas abaayo repostigana sheegays adiga qofku xaal raba qofku markuu aqoon leeyahay miskool aaday wuxuu leeyahay wax leeyahay reason buu leeyahay faafan sumaha you reason qofki wax dhig karta waxaas uu sameeyo qofka anay ugu dhici karta repostiga ee su'aalo ku diinaya okay inta uu dhana dhameeraa suuga baa wiil kan repostiga hadda lagu soo daray qof yaqaanay ma jirin haddadaan ku cusub yahay meesha aniga aan kula hadlayaan ku dhahay adduunku waxa uu nucdadka mic qaata oo nabaxay waxaan arkaan ku dhahay anigoo repost ku sameeyay qof mic qaato oo ku sameeyay wiil videogiis u sii kacay waaya waxaan ku dhahay maxay ta repostigan saa hadda u daba galay waxa uu meesha ugu soo qormayo qofka repost gareysid qofkaas he's gonna gain and more views sabto ay repost them followers kaga arkayo waan fahmay ma marka walaal waxaan ka raba aniga qof walba meeshan ku jira soo qoraayo hada opinion leedahay waa soo qabsan karta hada hatta aniga ad isagaalsanay hatta your opinion can differ aniga adiga waxa ku sanay yes thank you for that opinion kaga waa leedahay aniga laakiin ee waxa ku jira hatta atli bana ku jeeda hada opinion leedahay waxa ku soo qoris meesha ka dhaaf hada wiilkan u helinays walaalka waa soo kar karta وكان لك opinion كاغا كسو هاي ايجي هل سؤالك ويديني بليز مرنا بمركات اركتيد انك ديت قف هرمر ودن هرمري نيميد او غبرد وخبرتين واسكا هاي مركا فكرو اي سو اركو مرنا بهل شخصي اي بولشو واخلدنا كرتا ما دي كري ما فهمتي بيكوز مر ولبا هل قف با خلدن 10 قف هدي اسكو راعدو اما 20 قف اسكو راعدان ان اي دونت ثينك 20 كا قف با خلدن ما دي كري انو فكرتيدا امالهان فكرتيدا سليمكا arwiil ka qoon gaar oo ma lihi waxaan anigu social media ka arkay rif hadaan ka hadlo soo fikrad ahaan ma dhigi karo dawlad ba khaldan ama en bulsha khaldan ma dhigi kari mar walba hal shakhsi ba khaldan marka waxba laga arkay wiilkaas wuxuu promote gareeyay in ragu u yahay haduu haysiinay hal mar uu haysiyo i don't think diin aanu diin ba la yahay muslim baanahay raayigeygu i don't think nin inuu sameeyo i don't support that Okay, ba, hoyma ta arma leedahay sidoo kale tan aba ahay hoyma tahay arma leedahay Of course hoyma yihi laakin hoyada adduunka ragu jecel ah ma madalin dhageey socodkan adiga maartay in waxa adiga niidada soo gal ii sheeg dhageeyso Salaamaraad maamo ninkeyga Ashrafa laamaha abniga waxay ka qabteen airport-ka dhexdiisa airport-ka Dakar waligooda isku soo sawiraan dikaalo iska taga meeshaas oo iska soo qabteegiisa cabaas oo radiisa iyo wixiisa isaga soo qaadaan asaga iyo midkay falayarka oo dadii ka yareedba ee ka yareedda raad galab uu ka haray oo iyo wiilkii waa la qabtay wiil oo nambar suguuda dhabarka iga taabtay yiri dhabarka hadduu ka taabtay wuxuu yiri amniga ciidanka abniga ku wacayo hadaan hooyo meeshii imidna mobilkii la iga xaray islaa beenimadii orod iyo dadaal dheer aan galnay waxa la yiri midkan wuxuu u xiran yahay boolis and then hoyo meshi waxa ka dhacday waagu markuu bariyay oo biibkiina loo soo wareejiyo ciidanka ee saldhigga oo nolol soo wareejiyo amarte jab hoyo hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay tan gaas wax dambi ah uu leeyahay male amu calaamuhu su'aala leeyda ashraf uu magac dheer yahay hoyo wiilkaas waa nin qaali quraana 114 korka ka xiftiyay waa nin ahruddiina waa nin masaajid shicabdi kamir sada shi abd shiiq qal kutabada cilmiga meersa jiray waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoonyahan ah ma ahan eriyada iyo waxa xanxanka oo wiilkayga lagu eedeynaayo ma ahan waa nin habeen iyo maalin baahiya oo xumadaha iga gumiyay markii aan ilaab kale iga qaadin waa nin gurigeyga dhex joogo xalana iyo meel oo taga adiga meel adiga meel raaxada iyo qorqoruhu jecel yahay ma ahan wiilkayga nin saqajana ana u qiray ana dhalay habeen ana dhalay maalin ana dhalay hooyo macaan waxaan rabaa cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheega
أشرف على نوويلكو ما قاعد يرو محمود ليره ده دولة ده هنا يسود ده إذا ويلكي جوا مساكين ويدس أنا وحلو أذينا أنا بريو كيها برأي مدون الله كل ده وحي وحن ويلكي جوا أذيو مايو معانا عد إيري عد جاب محمد كدرة أشرف ويلكو ما قاعد يرو إلا يسود ده وعلين أوكي ما مقصر باي عاد بانو مقلي I feel that وهاي وادريم كرا هاي الميدا وأنا جو ده مريك كان هاد تشوغو هاي ذي لي ل إيرفون كهاجل ما مقلو إيرفون إيه جي ها هاد أكو مقلا إيه جي وأنا جو ده أمريكا هاي ذي بلا معنى ليجو حري أصو وعتمي سو معناها هاد اللي سوي I understand that and I love هاي ذا she's right and هاي ويا لكن هاد ذي سدات هاي ويل كيدو أهل الدين يهاي I don't think إنه صار دقمة دين تويني وش يجيسو. دخلك محيط أباي وأنا أدي وصلنا أباي ولو أسفان ملا أنا دخلك حن أسمي ويلكم كوش يكرتا. إيه أجي ولا المعروس لأنك يمرن باسكو شجنا بسبين باسكو شجنا أجي. أوكي أباي مرن باسكو شجنا. أوكي دخلك. عبد الرجع تاي سوما. عبد الرجع تاي سول دقن تعذو. وكل هذا لنا أباي دخل حمدا أشكت وحتى ريبوستي وكل هذا لأني أدي ريزنا سوكيني وحن كده هيقفكي. qalad wa sameen kara reposting haday soo gasho wax cusub waaye wax la yaqaan ma ahan way ku cusubta adiga waxa tiri qof school aadayaan ahay reason ka ay sheegto waa dhici karta waa kugu qaatay qalad kale tu sameey adiga ii sheeg markaa walaalay qalad kale waxa weeye nin raga weeye ma toodan smir baxay baa suuxeen garay skin care iyo maxay iyo macnaha waa sameysan kara baxay skin care oo marsadan inaad skin care oo no mention hadda el ej qolkaaga waxa soo galay adoo inaan أبا دينياً تم بما لكن he don't have to promote that much too much تيم بالير هاي too much أو the promote كرينا يو عرضة أرض مساكين أو ضد أو مقارنة سهاد السوق عيا تشيل كإله promote كرينا يوم حي وحاس إله لسكم لسكم الغم مشغول I don't think دينياً okay سؤال شكله عن كودي أباي سعودي عربية so دين ترى ماشي كتير ما دسوا معها yes سعودي عربي هذا ما أنت ملقيها أبا skin care أو رجع إن جت ملقيها أبا وين شري كرتا لكن hey. أنا كسعودي عربي من هندي وصوبالي بانيسا أوكي ويلك ولاك هنا مركا محا أجيد الدولة دي بهذا الشرع ويصمع السباشي أو سكين كر أديقا ما أنت سكين كر قبلها والدين سماها والدين هي يس أوكي أديقا هذا سكين كر لا هذا هاي فارح محا أجيد أصلا أنه سكور حيو سكله فارح وحبه مدين محا أجيد فارح إيشاك وحبه مدين بوكيشن وي إيجي وحبه مدين صح واي وصبي سنكرا لكن بلشذا كوك عضي دولت دنو دولت دنو وح صح سماني سا وحنا الشاجين بالربان إني ايدنتيفيكيشن فيستيكيشن كسبيان ما مضوا هذي المه هذا سدى الشاجي سير صحت هاي وأشرف في سدى الشاجي سير صحت هاي وخالد وعد حري السملة والصوت شجرنا تي هذا كلمل الشيا لقوم حري وضد كيس ويان عد وحيال السملة هي سيف وعادي والصوت ده يا أنا كنت دلير بالناس ده صح ذا هو يدي الشيء سو وسقوا وعفك كعبد يو ودت كان ووود كان أنا دي أوردي هذا وهر مريض ضد وحبرتي أو إنفستيجيشن يأدون قفك بلاش لقوا ما حري كرو هذا كور قبلها الحرة والصوت ده يو أركتي so it does matter إلا حرة I don't think مركا ده مر والبعارو بولشذا أيان عارو يدينيا and حلقف يضد بدن I don't think إنه ضدكو خلدني هاي مروال بوا شخصي خالدون بانو امي سلاهي that's my فكر كيغا thank you so much for your understanding me and وقتي لا يسيسي انا هادلو that's عليك فكرة كودار مروال بدين تاسا كودا غدا هاي I don't support I don't بحالكي هادي چرتنا والصوحة الحالي ديا وعيدنا وقت سمير سمالي and I don't want enough for the hello about opinion can matter to you by wa ku dhageystay qaladankaaga ma qaadanin wa iska dhagaysinay we become reasonable to each other by maani yes just to idea share gareenay thank you so much AJ sidoo kale baa maani wax bartay oo micnaa wax understand gareenaya ayaa tahay qofku inuu fikrad uu hadlo muran meesha ma loo baahna moogta qof kastaa opinion buulee waxbu ka hadli kara marka anigu AJ walaalkay baa tahay ma nacamleenayo qof oo ma nacamleeni laakiin diiniyan I don't think we can sus lelay hay waxaanu imaacibin sida caadiga
اوكي اباي مود قل امال الى كور ما تلا كو قادو وما تنت اسكول كا انا ما تلا كو 1 minute اي جي ان اكتلي بان سو دو سكو سو اباي